السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وأنا أحسن صاحب الميل البعد وقتان يولي بس كسته وأد نود وأنا إنسان وحن إذا لنا هاي صور وهذا صاحب الميل البعد وقتان هل كان وحن إذا كسو قد بنينا برامج ركوبا أو لحر رح على الضع أرمها دبدة أي ودن كإثيوبيا إيه دذال الدولة فضل هل كإثيوبيا أي وضوح أين كرة دين يسو taageero wadamo badan oo dhinaca caalamka dawladda federaalka Ethiopia gudaha wadankeeda waxa ka haysta culaysyo waaweyn oo wadamada caalamka ku diray iyo sidoo kale kuwa xuduudaha ka jira arinta Sudan ay ka mid tahay dhibaatooyinkaasi haysta darteed iyo arrimaha doorashada oo ku soo foodle Abi Ahmed oo toosh weyn lagu hayo arrimahaas dartood waxaa timid in dawladda federaalka Ethiopia ay maalmihii la soo dhaafay wasaaradda arrimaha dibadda u dadaal xoogan waday ayna doonaysay in ay ku qanciso xaaladda guud ee wadanka ka jirta siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo sida uu xaalku yahay in uusan dib wadanka ka jirin in dawladda Ethiopia ay sidaadii tahay in dawladda Ethiopia ilaa iyo hadda aysan cidna uga baahnayn taageero in dawladda Ethiopia ay isku filan tahay dhankasta marka la fiiriyo hadaba culaysyada noocaas ah markii ay dawladda saaran yihiin ama sideedaba dawladda ay saaran yihiin inta badan shaqada ugu badan waxay saaran tahay wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda sababtoo ah dhinaca diblomaasiyadda dadka mucaaradka gudaha wadanka jooga fariimay u gudbinayaan kala duwan bay u gudbinayaan wadamada ku taageera kuwa aad asxaabta tihiin safaaradaha ku leedahay deriska iyo dhammaan dawladaha oo dhan iyo beesha caalamka ama jamciyadda qurumaha ka dhaxaysaba aan ilaahde marka waxaa loo baahan yahay mucaaradkii oo qaarkood ay xabsiyada ku jiraan kuwa ay cunooyinkii ka soomeen shacabkii gudaha oo dibad baxaya dhigaya dagaallo gudaha ka jira arrintii tigreega oo lagu haystay arrintan suudaan kala dhaxaysa waxyaabahaas oo dhan markii ay dhaceen dawladda federaalka arrimaha diblomaasiyadda culays badan ayaa kaga yimid weliba ninkan hadda jooga wasaaradda arrimaha dibadda aan ra'iisul wasaar ku xigeenka Dameke Mekanon ma aha nin aad active u aha markii la dhaho dhinaca diblomaasiyadda oo kolkii loo barbardhigay raggii isaga ugu horreeyay wasaaraddan nin aad u ah active ma aha guud ahaan markii la fiiriyo arrinta dawladda Ethiopia sidoo kale to biyaha Nile ba haysta iyadana marka waxa baa soo dhun marka ay taagan yihiin waxay dawladda Ethiopia wadaa hadda dadaallo ay ku cusboonaysiinayso diblomaasiyadeeda arrimaha dibadda wasiirka arrimaha dibadda waxa uu maalmo ku sugnaa wadanka Turkiga xiriir horle ayay wadamada Turkiga iyo Ethiopia sameysteen arrimaha ay ka xiriirayaan waxaa ka mid ah in wadanka Ethiopia ay taageeraan ama ay gacan siiyaan dawladda Turkiga gudaha dhinacyada kala duwan maadaama dawladda Turkiga ay tahay dawlad soo baxday oo arrimo diblomaasiyadeed siyaasadeed oo guud xilligan kala soo dhaxbaxday caalamka waxay doonayaan in arrimaha Soomaaliya maadaama calaqaad wanaagsan dawladda Turkiga u leedahay iyaguna ay Soomaaliya xilligan calaqaad wanaagsan la leeyihiin in ay arrinta lafteeda garab keelaan maalmaha soo socdana arrimo waxaa jira sheegaya warbaahinta qaarkoodna ay dhigayaan in dawladda Turkiga iyo Ethiopia ay si toos ah uga wada shaqeyn doonaan arrimaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo taageerada dawladda Turkiga ay siiso iyo tan dawladda Ethiopia ay siiso saaxiibtinimadan cusub ee Ethiopia iyo Soomaaliya inay si toos ah Turkiga iyo Soomaaliya uga wada shaqeyn doonaan waa warar todobaadyadii la soo dhaafay dad badan oo arrimaha siyaasadda indhindhay ay sheegayaan waxaa kugu daliil aha wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga maalmo ayuu ku sugnaa waxa uu la kulmay madaxda kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynaha iyo xubno kale oo diblomaasiyiin oo wadanka Turkiga safaarad aad u weyn oo qurux badan oo dad badani ay ku tilmaameen mid ka mid ah safaaradaha Ethiopia ee leedahay wadamada dibadda midii ugu wanaagsanayd ay wadanka Turkiga ka furteen oo Dameke Mekanon iyo Zavatoglu ay ka daafureen xarigana kaga jireen Ankara hadda wasiirku wali socdaalada noocaas ayuu sii wadaa inta ayna gaarin socdaalada kale to waxay sheegeen labada wasiir arrimaha dibadeed Zavatoglu iyo ninka la yiraahdo Dameke Mekanon inay ka wada shaqeyn doonaan wax kasta oo labadaasi dal ay u baahan yihiin dawladda Turkigu in ay ballaarinayso saameynteeda wadamada qaarada Afrika ayaa waxa ay tahay mid ay ku doonayso in ay kula midowdo kula saaxiibto dawladda Ethiopia sababtuna waxay tahay dadaalka ugu badan ee xilligan Turkigu wuxuu yahay
إن أهل صاحب بدن مدام أو عدو بدن أو دمد الرجلبات كي يكوي عربته ولا له مود يبع إيران إن أهل صاحب بدن إثيوبيا حليا أو دمد باش عالم كو أي كسي جيران دوين بأو جرت ودن كتركيا إن أي علاقات لا يرد ودن كتركيا ونحو النوض مركا وايضا ودن أي دولة ذها إنت عقلي قاله إيو إنت دونيس إني سامية شامبا أي كوغر كرتمان إني لحريران سومالي كل النصيب بيلي ذهي oo walaal bay maanta dawladda turka ugu tahay laakiin inay ka faa'iideysanayaan inay kala to ma garan doono ay saaxiibtinimada kulli dan way leedahay dawladda turka laakiin danta ay leedahay waa dan taadiina ay ku fulinaysaa teedan ay ka fushanaysaa laakiin xabadan dawladaha caalamku inta badan dantooda ka fushadaan waxbana kuma qabtaan waxa weeye way kuma la qateenayaan ama way ku isu dawmarinayaan hubka waxay ka iibinayaan ka aan wanaagsanayn oo aan fiicneyn ciidamada tababar haligaaday siinayaan waxyaabo badan laakiin dawladda turku inaga Soomaali ahaan si wanaagsan ayay noo caawisay dawladda marka Ethiopia waxay doonaysaa Soomaali maadaama Abiy Ahmed iyo Farmaajo saaxiibayeen sidoo kale tana ay caqabado ka haystaan dawladaha dariska hadda Ethiopia lafteeda ee Masar iyo Suudaan ay neel isku hayaan dawladda Mareykanka iyo ay isku dhacsan yihiin dawladda Ethiopia oo isku ficinay muddooyin ku dambeeyay calaqaadkoodu hadda bay dhaw wuxuu la yimaadaba dawladaha carbood qaarkood laftooda ayna ku ficinay waxaabaas oo dhameey doonaysa hadda intay ka faa'iideysato in ay calaqaad wanaagsan dalka Turkiga la yeelato dadaalkaas ayay wadaa dawladda Ethiopia inta waxa u dheer safaradii kala duwanaa ee Talyaaniga Faransiiska iyo kan Turkiga iyo waliba kuwii Afrika uu ku marayay wasiirka arrimaha dibadda dhameeka kan aan ra'iisul wasaar ku xigeenka in Ethiopia ay waxyaabaha gudaheeda ka jira ay ku qarinayso oo ay doonayso calaqaadkaas in ay dhisto oo gabi ahaanba ay sheegto in xaaladoodu ay wanaagsan tahay wadankeeduna oo wanaagsan yahay haddana isan cidna waxba uga baahnayn haddaba saaxiibtinimadaas iyo xaabaha uu raadinayo iyo qancintaas uu wado iyo nimankii tigreega ahaa oo dadaal badan ugu jira in ay burush wasakhaysan marmariyaan shaatiga xukuumadda Abiy Ahmed iyo xisbiga barwaaqo iyo ra'iisul wasaaraha oo dad badan ka ka shaqeynayaan dadka shaqeynaya uu kamid yahay Tedros Adhanom Ghebreyesus ee ninkan oo WHO uu weyn oo TPLF xisbiga kamid ahaan jiray wasiirka waqtiga kala duwan Ethiopia ka soo noqday waxyaabahaas oo dhameeyay xilligan dawladda Ethiopia dagaal kula jirta oo doonaysa cayaankan ku kacsan in ay dhimiso oo dijiso hadda dhameeyay kamid maanta wuxuu joogaa ama uu ku sugan yahay wadanka Hindiya safaarad cusub ayuu iyadana ka furaya wasiirka arrimaha dibadda ayuu la kulmi rabaa arrimaha calaqaadka labada dal gacansiinta wadanka Ethiopia iyo iskaashi ay labada dal yeeshaan ayay ka wada hadlayaan wadanka labaad ee ugu dadka badan dunida ama wadan kamid wadamada ugu dadka badan marka aan fiirno Hindiya oo kaleeto dhamaan marka waxay doonayaan calaqaad ganacsi mid dhinaca hubka iyo wadamada awooda waxaaba badan in ay Ethiopia sameysato ayay xilligan doonaysa Ethiopia culayska Abiy Ahmed saaran iyo in dadka gudaha wadankiisa waxa ka jiray indhaha ku soo foora dhamaantood uu iska jeediyo waa mid kali ah ee hadda dadaalka ugu badan ay ku bixinaysa dawladda federaalka Ethiopia dawladda federaalka Ethiopia doorashooyin ayaa laga filayaa oo hadda ay socdaan diiwaan gelintii iyo ololihii iyo arrimihii xildhibaanadii oo la soo xulayo iyo waxyaabo la mid ah xisbigoodu inuu ku guuleystaa laga yaaba arintan waxay ku soo adeysaa xilli Abiy Ahmed oo todobaadkan sheegay in xisbiga barwaaqo uu yahay reer famiro kale taa ama nin iyo islaan isqaba oo kale taa uusan ahayn mid contract dadka shacabka la galaya taasi oo ka soo horjeeda hanaanka dawladnimada oo hanaanka dawladnimada wuxuu yahay dawlad ama xukuumad mandate la siiyo mandatekaas markuu dhamaadana ama iyadii soo laabatay intii doorasho la aado ama tu kale ta ay bedesho laakiin isagu hadalkaas waxaa loo arkay mid in badan oo ka mid ah dadka diblomaasiyada iyo arrimaha siyaasadda geeska Faranqiga ay leeyihiin Abiy Ahmed waa diktatoor yar oo kaliye talisnimo ayuu soo wada dadka qaarkoodna waxay dhahayaan maya kasoo wasaaruhu saaxiibtinimo guud oo ay shacabka la sameysanayaan iyo wax ka bedelo wixii EPRDF wadanka ku soo wadi jiray ayay oo soo wada oo ay keenayaan xisbigiisu laakiin dadku waxay u badan yihiin Abiy Ahmed in uusan wax badan arrimahaasi ka bedeli karin hadii lacal uu kaba bedeli lahaa isagu waxa jira waxay tahay wadankii waa wuxuu yahay wadan qabaa'ila cadaw isku wada federalism-kiisa iyo dastuurkiisa uusan ahayn mid nidaamsan oo nimankii TPLF ay
wax iyaga wada danaynaya ka wada dhigan oo hanaan federaal ah heshiis ugu yahay wadanka uusan ka dhicin dastuur sad buursay federalism sad buursay oo ay kaligood ay nool yihiin dad yar ay ahaayeen waxyaabahaas oo waxyaabaha Abiy Axmed xilligan caqabada ku ah sida ay dadka arrimaha siyaasadda inay sheegeen oo xitaa haddii uu nin wanaagsan noqon lahaaba uusan waxba u samayn karin waxyaabaha Abiy Axmed siyaasadiisa diblomaasiyaddu inay fashilanto u keenay waxaa ka mid ah horeyna waan idin ku sheegay Abiy Axmed haddii uu wadamada reer galbeedka isu dhiibo oo uu saaxiib la noqdo oo waxa ay rabaan uu sameeyo way badbaadinayaan laakiin nimankani sidoodaba reer galbeed haddaad maqashaan waxa dib ugu raadiyadan iyo waxaan la sheego waxa weeye ninkii iyaga raaca oo iyaga sida ay rabaan waxyeela siyaasadooda u dhaqangeliya ee danahooda u fuliya wadankiisa iyo calooshiisa u furfura ninkaas waa ay badbaadinayaan wax badanba hadday doonayeen u tarin xukuumadiisana way ilaalinayaan laakiin haddaad u ekaato nin waxa weeye isku filan isagu hawshiisa aan laga soo dhexgelaynin dantiisa isagu goonidiisa u wata adiga ayay kugu soo noqonayaan nimankan marka Abiy Axmed horaan idinku sheega waxaan idin hadduu nimankan isu dhiibana waa la badbaadin haddii kaleetana waa la qasi oo cayaan baa lagu kicinwaana waxa hadda ku socda waxyaabaha Abiy Axmed isku diiday ama uu diiday waxaa ka mid a in deegaanada Tigrayga loo ogolaado dhammaan hay-adaha caalamku in ay galaan Amnesty International ay gasho WHO ay gasho Human Rights ay gasho dhammaan hay-adaha cuntada tan oo WFP oo kaleeto ay gasho dhammaan hay-aduhu ay galaan ay soo arkaan wixii halka ka jiray la indhaindheeyo la qiimeeyo waxyaabaha uu halkaa ku qarinayo iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo xaaladan iyo burburka wadanka iyo dadka shacabkaas uu gaaray iyo dhibaatadaas waxay go'aan ku gaareen isagii asiyaas afawarki inayna cidna tusin waa Abiy Axmed iyo afawarki qorshe ay isla og yihiin haddii ay tusaan labadoodaba waxaa laga yaabaa in culays badan iyo caalamku culaysi saaro oo dhibaatooyin iyo dembiyo hor leh ay soo fasaraan waana mid ay ka cararayaan Abiy Axmed caqabada haysata marka waxay tahay war maya annaga hawshanada wadanaynayna daaya annaga u geynaynay mucaawinada annaga gacanta noogu dhiiba waa ay diideen wadamadeena ama beesha caalamkuna way diiday iyo hay-adahan waxay dhahayn annaga u geynayna isaguna wuxuu yidhi maya meesha maxaad ka doonaysaan idinkii idinka jira amnigiinaan u baqayna iska soo wareejiyo mucaawinada dowladda ayaa si sax arrintan u gaarsiinaysa hay-adda gargaarka iyo wasaaradda gargaarka wadanka ayaa arrimahan gaarsiinaysa idinku soo wareejiyo iyana diide dadku waxay leeyihiin marka waxa iyagu ku hoos wataan ayuu Abiy Axmedna kasoo horjeedaa Abiy Axmedna wuu dareensan yahay meesha ay sartu ka quruunsan tahay iyo sida uu xaalku yahay waana sababta uu arrintan iyada ahaa uu u diidan yahay waxaa intaa garab socda kuwii kasoo horjeeda oo TPLF oo wareysiyo kala duwan wakaaladaha wararka siinaya telefoonno dirahaya proposal kala duwan dirahaya oo u diraya caalamka oo doonaya in ay cambaareeyaan oo dhibaateeyaan oo ay Abiy Axmed ku sheegaan in uu ku tuntay deegaankii Tigrayga iyo dadkiisa shacabka isagoo Eritrea u kaalmaysanaya marka Abiy Axmed marka taasaa keentay inuu arrimaha diblomaasiyadda uu aad ugu dadaalo arrintan ay Suudaan uu isku hayaan uu u helo dad ku taageera iyo wadamo ugu yaraan ku taageera in uu helo dad arrimahan dowladahan kale haday kasoo xirmaan meelo kaleeto oo u dhaqo sababta wadanka Turkiga waa tusaale aan hadan soo qaadano kadib markii wadamada reer galbeedku ku adkayeen isagu Ruushku ay calaqaad fiican iskala sameysteen Mareykanka intuu Donald Trump Ruushka iyo calaqaadkii Ruushka iyo Mareykanka ku ciyaaray haddana calaqaad wanaagsan la sameystay Putin xitaa hadii safaaradiisii iyo dadkii safaaradda uu shaqeynayay la dilay oo Turkiga lagu dhibaatay kama uusan xanaaqina Turkiga wali saaxiib ayuu la siiyay waana wax uu sameystay Erdogan way wadamo kale to Azerbaijan iyo wadamo kale to Soomaaliya kamid tahay Qubrus kamid tahay ayuu Erdogan garab siinaya wuxuu u garab siinaya qadar wada weydeen markii wadamada carabta ay godoomiyeen si u garab siiyay waxyaabahaas Liibiya waa aragtay dowladdii waxay higaagtay Faisal Sarraj xukuumadda uu gaaminayay markii uu Turkiga gacan siiyay Tunisia saaso kale ta saaxiibtinimo hor la ayuu la sameystay wadanka Turkiga iyo Saad Qays waxyaabaha soo dhan marka waa waxyaabaha lagu kala orotamo xilliyada adag waliba marka wadanka uu ku jiro marka Abiy Axmed hadda waxaan moodaa in uu wada dadaalo xoogan intaa waxaa dheer oo dadku ay sheegayaan in ay jiraan diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasiyiin hore iyo rag adag oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee wadankaasi sidoo kale to ra'iisul wasaarihii hore ee wadankaasi inay iyaguna hoosta ka wadaan dadaallo iyo safarro dhumaalaysi ah oo ay wadamo kala duwan ku tagayaan si arrimaha diblomaasiyadda wadanka loo dhiso Abiy Axmedna indhaha caalamka looga jeediyo waa arrimaha la sheegayo waxaas oo dhan iyo waxa kasoo kordha iyo wixii u dhameeyay kanun Hindiya kala kulmo iyo wararka kasoo kordha
dhammaantood halkan ayaad kala socon doontaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.